بسم الله الرحمن الرحيم. هوتيل توكل waxaa soo weeraray abaarihii 12 duhurnimo iyo 20 daqiiqo. Waxaa yimid laba baabuur oo ciidan saaran yihiin. Labadii baabuur waxay dejiyeen 5 nin bay dejiyeen, kadibna baabuurta horeysa ayay dhaqaaqday. 5 nin kamid ah ayaa ilaaladii hoteelka tulle istaagay. Wuxuu yiri waxaad siisaan xabad sigaar uu la soo baxay, wuxuu yiri waxaad siisaan qaraxad sigaarka ku daarto. Intay wiilashu ay jeebka baaranayeenba wuu isku qarxiyey. Marka ilaaladii iridda hore joogtay iyo albaabkii ninkaasaa isku qarxiyey. Kadib markuu ninkaa qarxay bay 4 nin ay kale soo galeen hoteelka oo gudaha u galeen. Isku dar ragga soo weerara hoteelka ninka isqarxiyey iyo 4 gudaha u gashay waa 5 nin aan u fahmay. Iridda hore waxaa fadhiyey laba wiil oo ilaala ah, midka dadka baarayay iyo mid qoraxaysay baa fadhiyey. Labadiiba waa la isku qarxiyey. Marka wiilashii waa dhaawac. Markii horeysa ninkaas baa isku qarxiyey, sigaarka weydiisanayay. Ninkan sigaarka weydiisanayayna wuxuu qabay, iyo nimanka meesha galay waxay qabeen dareeska ciidamada oo welitaba nabaswiida dareeskeeda ayay qabeen. Marka shaki kamayna qabin. Niman baabuur ka soo degay oo magaranaysa ay nabaswiida dharkeedii qaba oo ciidan ah ayay iska soo dhigeen. Marka ilaalada kale albaabka dambe iyo qaybo kale kala jireen, laakiin wejiga hore ee hoteelka labadii wiil ee fadhiday ilaalada ahayd saasay maaratay ku dhaawacmeen. Kadibna 4 orod bay ku gashay hoteelka, dadkii bay ku bilaabeen xabad, kadibna ayuu usii gudbay qaybaha sare ee hoteelka. Waayahay saacaduu socday hoteelka ilaa maqrinimadii caawuu soo gaaray sida xogta aan ku helnay, maxaa khasaaro la og yahay? Qaraxa koowaad ee qofka isqarxiyey ragga gudaha u galay, khasaaraha inta hadda la og yahay waa imisa? Wallaahi hadda qololka hoteelka ayaa baaritaankii ku socdaan oo lasoo gabagabeeyey. Dhalinyaradii howlgalka ku jirtay, rag kamid ah oon hadda aan wada hadalay, waxay ii sheegeen in lasoo gabagabeeyey qololka oo dhan lasoo baaray. Wax dhaawac iyo wax dhimashaa laguma tegin qololka. Markii laga tago hal nin oo ilaa casarkii ka dagaalamay meesha oo ninka hadda lasoo afjaraya oo nimankii 5 ka haray, dhaawacu aad iyo aad buu u yaryahay, dhimashaduna aad iyo aad bay u yartahay. Markii loo fiiriyo siday wax loo qorsheeyey iyo siday wax u dhaceen, aad iyo aad bay u yaryihiin. Inta hadda la hubo waxaa lasoo aasay 5 ruux baa lasoo aasay oo ay 3 arday yihiin. Saddex ay yihiin shacab, 2 arday ah iyo nin oday ah, Maxamed Shaafi, Maxamed Rabi Kaahin Urdoox oo la dhashay ninkii horey loo qarxiyey ee Shaafi Rabi Kaahin Urdoox ee ahaa magaranaysa gudoomiyihii rugta ganacsiga Jubaland, la dhashay oo nin waayeel oo jiis ahaa oo meesha saaka soo fadhiistay baa meesha ku dhintay. 2 arday oo kasoo dareertay markaa iskuulka oo hor socotay hoteelka hortiisana nimankaa soo toogtay wadada ayagoo maraya ardayda la toogtay. Waxaa kale oo ayagana meesha ku dhintay 3 askari oo magaranaysa howlgalkii intuu socday la soo toogtay. Waayahay Cabdiraxmaan, waa mahadsantahay. Waxaan rabaa, haddii dadka gudaha ku jiray ay aada u yaraayeen, waxaa laisweydiinayaa muxuu hoteelkan ragga beegsaday muhiim ugu ahaa in qof isku qarxiyo kadibna rag hubeysan ay gudaha u galaan? Yaa lagu tuhmayey? Hoteelka inta badan xilliga ay galeen wuxuu ahaa xilli salaadii la aaday duhur, oo intuu aadaan ku dhacay dadku ay magaranaysaa masaajidda kala aadeen iyay kusoo aadeen. Laakiin hadday iman lahaayeen 3 saac ama 4 saac oo kale, ilaa 5 saac hadday iman lahaayeen, dad aada u fara badan baa meesha khasaaruhu badan lahaa, baan islahay dad badan baa wax gaari lahaa. Laakiin dadkii oo salaadii u diyaar garoobay, qaar weyse ay ku jiraan, qaar magaranaysa ka baxeen hoteelka oo masaajidada lakala aaday, oo dad yaroo kooban ay ku jiraan, ayaa magaranaysa nimankan soo galeen. Waaye Cabdiraxmaan, waxaa nagu maqaalaa in hoteelka Tawakkal ee la weeraray saaka uu ka bilowday shir marka looga hadlayey dagaalka gobollada dalka ka socda Jubbaland sida ay qayb kaga noqon lahayd la dagaalanka Al-Shabaab. Maxaa ka jira? Odayaashu way fadhiistaan,
odayaasha dhaqanka ayaa hoteelka inta badan fariista oo salaadiinta isugu imaado fariista. Dadka inta badan Jubaland maamulkeeda ku jira ama wasiir ha noqdaan ama xildhibaan ha ahaadaan oo iyaguna way soo fariistaan. Waa laga yaabaa in shirar gaargaar ah oo dad mas-uuliyiin oo is arkay ay jiraan, laakiin wax shir oo hadda hoolkii ka socday hoteelka oo ma garanaysa si official u socday ma jirin, laakiin dadka mas-uuliyiintu way soo fariistaan laba laba iyo saddex saddex iyo shishan iyo koox koox way u fariistaan. Waa laga yaabaa inay magaranaysa dad gaar ah ee markaasi hawshaasi ay ku jireen. Jubbaland amnigeedu gaar ahaan Kismaayo oo hadda madaxtooye u ah ama magaalo madax u ah maamulka, ma ku badna qaraxyada iyo dhacdooyinka noocan oo kale ah? Inta qof isqarxiyo hoteelka ilaaladiisa ku qarxiyo, haddana rag hubaysan oo tiradoodu afar gaarayso gudaha u galaan ku dhowaad lix saacadoodna ka dagaalamaan ma sahlana. Amniga Kismaayo, Cabdiraxmaanow, intaad ka ogtahay waa sidee xaaladda? wallaahi waxaan leeyahay amniga Kismaayo meelaha ugu amniga badan Kismaayo ayay ka mid ahayd sax berigii hore, laakiin hadda waxaan is leeyahay wixii ka dambeeyey 19-kii wixii ka dambeeyey amniga Kismaayo dabac badan baa ku yimid, waxaana sabab u ahaa doorashadii muranka badan dhalisay ee Axmed Madobe uu maaragtay kusoo baxay baa sabab u ahayd, asagii oona maaragtay aana ka shaqaynaynin shaqadii loogu talagalay dowladdu aana kaga shaqeyn oo ninkaasi maalina safarka ah sii socda ee Dubai usii socda, maalina Nairobi soo socda, maalina maaragtay Muqdisho usoo socda ah. Ku-xigeenadii oo meesha ka maqnaaya naftooda oo Nairobi iskaga maqan, saraakiishii ciidamada oo magaranaysa shaqadii loogu talagalay ee amnigaheed aana haynin, oo ayaga naftooda markay arkeen dadkii ka sarreeyay oo iska socda oo dhaqaale urursi iyo magaranaysa tabacasho ku jira, ayaga naftooda saraakiishu ay maaragtay howlahaasi ku leexdeen. Marka amnigu wuu furfurtay baan is leeyahay, dabcan wuxuu ka yimid dhanka saraakiishii iyo dhinacii laga soo bilaabay madaxweynihii, wasiiradii iyo taliyaashii ciidamada oo dhan oo mid walba aana hadda shaqadii loogu talagalay aana haynin. Taas ayaa sabab u ah in rag magaalada Kismaayo gudaheeda isku abaabulaan, kasoo labistaan, soo dhaqaaqaan hoteel welitaba ku yaala fars magaalaha oo wadadii tikada aadaysay ku yaala, oo welita meesha ugu muhiimsan magaalada Kismaayo markii la yiraahdo haddana ku yaala, in laiska soo galo waxay keenaysaa baan is leeyahay saraakiishii iyo madaxdii oo ka mashquulshay shaqooyinkoodii oo ku mashquulay dana gaar ah iyo ganacsiya gaar ah. Waay, waa mahadsan tahay. Aan soo gabagabeeyo, hotel Tawakkal iyo agagaarkiisa xabad kama socota hadda howlgalkii? Waa la soo gabagabeeyey, xogtaad heshay? Xabaddu waxay ku ekayd abaarihii lixdii iyo bar bay ku ekayd, oo maaragtay ciidamada madaxtooyadu ay hoteelka lixdii iyo barka maxrinimaad kala jeedaa. Ha, lixdii iyo barkii maqribnimo, marka nin baa ku jiray dhaawac aha oo maaragtay ka dagaalamayay, ninkaasoo haystay bamam badan, bam gacmeed badan iyo magaranaysa AK iyo magaranaysa rasaas fara badan haystay. Ninkaas ayaa ilaa galabta dad badanna laayay oo magaranaysa loona geli waayay, qaybta uu ku jiray loo geli waayay. Marka ninka marka laga reebo saddexdii kale iyo isaga afartoodaba dagaalkaas ay ku dhinteen maya, dhammaan waa lasoo qaaday, meydadkoodii waxaa lasoo dhigay aargada ayay yaalaan magaalada Kismaayo. Cabdiraxmaan Raabi, Cabdiraxmaan